Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada muuqaal kale. Waxaan ku eegi doonaa faa'iidooyinka dacarta iyo cudurrada ay daawada u tahay. Dacarta ama aloe vera waa dhir daaweed aad u waxtar badan oo ay khubarada caafimaadka isku raacsan yihiin waxtarkeeda. Waxaa dacarta ku jira 75 maado oo caafimaadka waxtar u leh oo ay ka mid yihiin fitamiino, macdano, borotiin iyo dheecaano burburiyaal ah ama enzymes. Dacartu waxay ku jirtaa dhirta ugu muhiimsan ee laga sameeyo dawooyinka iyo waxyaabaha la isku qurxiyo. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa faa'iidooyinka ay leedahay dacarta oo waayadan dambe ku soo badanaysa suuqyada lagu iibiyo dawooyinka, gaar ahaanna goobaha lagu iibiyo daawo-dhireedyada. Midda koowaad, hoos u dhigidda sonkorta dhiigga. In sonkorta dhiigga ay kor u kacdaa waxay ka mid tahay calaamadaha muujinaya macaanka. Haddii aan la xakameynina waxay keentaa khataro caafimaad oo nolosha halis ku ah. Heerka sonkorta oo kor u kacda waxay muujinaysaa in maadada glucose-tu ay ku badatay dhiigga. Dacartu waxay ka mid tahay waxyaabaha dabiiciga ee waxtarka u leh dhinaca dhimista sonkorta dhiigga, waxaana ku jirta maadada loo yaqaano polyphenols. Dacartu waxay kordhisaa firfircoonida iyo shaqada hormoonka insulinka oo muhiim u ah dadka macaanka qaba. Waxayna hoos u dhigtaa heerka dufanka nooca loo yaqaano triglyceride. Kobcinta caafimaadka afka. Cilmi baaris la sameeyey ayaa lagu arkay in dacarta ay daawo u tahay yiriidka ay huuradu sababto. Yiriidka waa infekshan ku dhaco ciridka, waxaana keenaa jeermis, wuxuuna yimaadaa marka huuro ay ka buuxsanto inta u dhaxaysa ilkaha iyo ciridka. Sun saarista iyo dacarta. Dacarta waxaa ku jira maadooyinka sun saarista jirka u qaabilsan ee loo yaqaano antioxidant. Dacartu waxay jirka ka saartaa qashinka iyo sunta, waxayna u fiican tahay dadka cilladda ay ka haysato dhinaca qashin saarka sida dadka beerka ama kelyaha ka xanuunsan. Maadooyinka antioxidant-ka waxay unugyada jirka ka ilaaliyaan dhaawaca ka dhasho sunta ka dhalata waxyaabaha jirka galo. Daweynta calool fadhiga. Dacartu waxay daaweysaa calool fadhiga. Waxaa ku jirta maado lagu magacaabo babalon oo caloosha jilcisa. Sidoo kale dacartu waxay istaajisaa shubanka. Xoojinta difaaca jirka. Dacartu waxaa ku jira waxyaabo kor u qaada awoodda difaaca jirka, taasi oo ka hortagta xanuuno badan. Daweynta nabraha jirka. Dacartu waxay si weyn u kordhisaa soo saarista maadada collagen-ka ee maqaarka. Jeelka dacartu waxa uu si dhaqso ah u daaweeyaa gubashada iyo dhaawacyada maqaarka. Hoos u dhigidda astaamaha laabjeexa. Marka qof uu dareemo laabjeex, waxay ka turjumaysaa in aashitada caloosha gubayso unugyada hunguriga. Haddii astaamaha laabjeexu ay soo noqnoqdaan ugu yaraan 2 jeer usbuucii, waxaa dhaca xanuun loo yaqaano laabjeex. Xaaladdan caafimaad waxaa ka cawda dad badan oo ka mid ah bulshada. Sababta ugu badan ee laabjeexa ayaa ah in qofka uusan si wanaagsan u calalin cuntada ama uu biyo kula cabo cunnada, taasi oo ku qasbaysa in caloosha ay ku burburto aashito badan. Aashitadan ayaa u soo gudubtaa hunguriga, waxaana halkaasi ka dhashaa dareenka qofka uu dareemo xilliga laabjeexa. Dacartu waxay wax ka tartaa laabjeexa, waxay yareysaa astaamaha laabjeexa sida kuleylka xabadka ka soo kacayo caloosha ilaa hunguriga iyo daacada badan iyo matagga. Caafimaadka maqaarka iyo timaha. Dacartu waxay caawisaa soo saarista borotiinada maqaarka ku jira ee collagen-ka iyo elastin oo xoojiya maqaarka jirka. Calaamadaha duqnimada la dagaalama. Sidoo kale waxtar weyn ayay u leedahay daweynta burburka iyo go'itaanka timaha, maadaama ay ku jiraan fitamiino iyo dheecaano timaha jiradooda ama jiritaankooda nafaqaysa. Agoolkana way daaweysaa. Fiiro gaara, dareeraha dacarta si toosa looma cabo, waa in uu warshad soo maro oo lasoo sifeeyaa. Dumarka uurka leh iyo kuwa ilmaha naaska nuujiya waa inay ka fogaadaan cabista dacarta, sidoo kalena looma ogolo dadka baabasiirka qaba. Dacartu aloe vera waxay ka mid tahay dhirta aad uga baxo deegaanada ay biyuhu ku yar yihiin sida lamadegaanada iyo sidoo kale lamadegaanada xiga arid and semi-arid. Geedka dacartu waxa uu leeyahay caleemo sida hilibka oo kale fleshy leaves oo ay ka buuxaan dareerayaal adag oo isjiidaya ama isjijiidaya, isla markaana ay ku lamaanan yihiin qodxo yaryar oo la yidhaahdo baaldacar, kuwa oo awood u leh in ay biyaha ceshaan amaba ceshan karaan xilliyada abaaraha. Dacartu waxa ay ku abtirsataa qoys dhireedka la yidhaahdo Aspodelecae oo ay ka wada tirsan yihiin dhir dalxiiseedka ka baxda
qaybta koonfureed ee waddanka Namibia ee loo yaqaano Quiver Tree waxay astaamo badan wadaagaan, sidoo kalena ay meelo durugsan ay wax iskaga egyihiin qoys dhereedyo kale oo fara badan oo iyaguna waddankeena aad uga baxo sida ciinka, godorka, tiinka iyo sidoo kale dharkayga. Dacartu waxay leedahay faa'iidooyin badan oo caafimaad, dhaqaale iyo deegaanba, waxaana ka mid ah dacartu waxay hoos u dhigtaa heerka sonkorta dhiigga, waxay daawo u tahay suuska iyo cudurrada ku dhaca ciridka, waxay daawo ka tahay cudurro badan oo ku dhaco maqaarka, waxa ay kordhisaa xaddiga dheefshiidka ee cuntada, speed up the rate of digestion. Dacartu waxay ka qayb qaadataa qashin saarka sunta. Inagoo og in faa'iidooyin badan ay noo leedahay dacartu, haddana badanaa suugaanta kala duwan oo aynu leenahay marka dacarta lagaga hadlayo waxaa loo soo qaataa dhadhankeeda oo qaraar ah. Taasi waxay ku tusaysaa inaynan war u haynin daraasadaha faraha badan ee ka socda caalamka sayniska. Dacartu mar bay malab dhashaa ood muudsataa, waa mid ka mid ah orahyada Soomaaliyeed oo dacarta aad looga hadlo. Dacartu waa geed caan ku ah dawooyinka dabiiciga, waxaana loo yaqaanaa geedka mucjisada sababtoo ah faa'iidooyin badan oo uu leeyahay awgiis. Waxaa laga helaa dhir cagaaran oo caleemo dhuuban leh, kuwa oo dhexda ka buuxa jayl khafiifa ama dareere qaybta ugu qiimaha badan ee dumarka iyo dhammaanba bulshadu ay isticmaasho ka mid ah. Dumarka iyo dadka isqurxiya badankood waxay u adeegsadaan dacarta quruxda, daryeelka maqaarka iyo caafimaadka guud. Dacartu waa cabitaan dabiici oo leh faa'iidooyin caafimaad oo badan. Waxtarka dacarta dhanka isqurxinta iyo haweenka, haddii aynu ka hadalno quruxda maqaarka, qoyaanka maqaarka, jeelka dacarta ama dareeraha dacarta waxa uu qoyaan iyo nafaqo siiyaa maqaarka, taasi oo ka dhiga mid jilicsan oo dhalaalaya. Ka hortagga finan iyo nabro, waxa uu ku jira maadooyin nadiifiya maqaarka, waxayna yareeyaan finan, nabro iyo casaanka wejiga. La dagaalanka gabowga, antioxidant-ka ku jiro sida vitamin C iyo E waxay caawiyaan yareynta xariijimaha iyo laalaabyada wejiga. Qoraxda kadib ama sunburn-ka ayaa loo isticmaalaa. Jeelka dacartu waxa uu qaboojiyaa oo daaweeyaa gubashada qoraxda. Dhinaca timahana, kordhinta timaha ama kobcinta timaha. Dacartu waxay xoojisaa xididada timaha, taasoo kor u qaadda koritaanka iyo bixitaanka timaha. Ka hortagga timo daadashada, waxay yareysaa timo daadashada iyo dhibaatooyinka dhanka madaxa. Qurxinta timaha waxa ay ka dhigtaa timo jilicsan oo si fudud markaasi u jilicsan isla markaana loo shanleyn karo. Caafimaadka dumarka haddii aynu eegno nadaafadda guud, dacartu waxay ka caawisaa haweenka in ay nadiifiyaan gudaha jirka oo ay yareeyaan caabuqyada fudud. Xanuunada caadadana, cabitaanka dacarta qaarkood waxaa la sheegay inay ka caawiyaan haweenka dejinta calool xanuunka xilliga caadada. Dhinaca miisaanka iyo quruxda jirkana, dacarta oo cabitaan ahaan loo isticmaalo waxay caawisaa dheefshiidka, taasoo dumarka badan ka caawisa inay helaan miisaan caafimaad leh iyo calool fidsan. Haddaba sidee loo isticmaalaa dacarta iyadoo cabitaan ah? Dooro caleemaha cusub, qaado caleemaha dacarta oo cagaaran oo caafimaad qab ah, nadiifi, ku dhaq caleenta biyo nadiif ah si aad uga saarto boodhka iyo wasakhda. Haddaba mindida ku jarjar caleenta oo kala saar qaybta jeelka gudaha ku jirto iyo qaybaha kale. Nadiifi qaybta jeelka, ka saar qaraarka caleenta ku wareegsan si aad u hesho markaasi qaybta jeelka ee cadcad ee dabiiciga ee dareeraha. Isku dar, ku rid jeelka blender, ku dar biyo nadiif ah, malab ama liin dhanaan ayaad isticmaali kartaa si dhadhanka u wanaagsanaado. Waxa fiican in cabitaanka la cabo subaxdii, calool maran lagu cabo, ama galabnimo si jirka uu dheefsado si fudud. Talooyin muhiim ah: cabitaanka dacarta waa in aan la badin, hal koob 100 ilaa 150 miligram ayaa ku filan maalintii. Haddii aad uur leedahay ama aad leedahay cudurro gaar ah, la tasho dhakhtar ka hor inta aadan isticmaalin. Dacarta cusub waa in si fiican loo diyaariyaa si looga fogaado dhadhanka qaraar iyo waxyeelooyinka caloosha. Gunaanud, dacartu waa geed mucjiso leh oo faa'iidooyin badan u leh quruxda maqaarka, timaha iyo caafimaadka dumarka guud ahaan. Marka loo isticmaalo cabitaan ahaan, waxay caawisaa dheefshiidka, dhinaca miisaanka iyo nadiifinta jirka. Haddaba dumarka iyo dadka isqurxiya waxay ka faa'iideysan karaan dacarta iyagoo adeegsanaya jeelka iyo gudaha cabitaanna u isticmaali karo. Inta ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkeena maanta. Fadlan
inoo like garee qaybta commentiga aragtidaada inoogu reeb. sidoo kale subscribe saar channelkan haddii ay tahay markaa koowaad ee aad noo soo booqato. muuqaalo kale ayaad kaga bogan doontaan. waad mahadsantiin.